guddiga farsamada oo dowladda dirti ama dhisti seen aragaas ay ka jarse ay ku xusan way arigay guddiga farsamada la hadlay dhaqaatiirka oo qaado koro majuuriyada oo muddo qaado koro nambe dhaqaatiirka oo muddo koro raacsan oo la nambe oo dadku taar umu baan ka saarna dadku ma ka saano oo la indhi ku naato ka soo koro nambe xaaladu ma yeena ururkii wala iska caabiyo ka arare maadsan taasino